kulanti waxaanu wanaagsan dhamaan ba khiyaaratana daawanaysta ay ku soo dhawaado wixii geeyay Soomaalida guud ahaan caalamka iyo gobolka geeska Afrika ba naga soo gaaray warkana waxa idin soo codsiin doona hadii Allah awoodo leeyo ogolaado aniga Yunus Cabdiraxmaan warku wuxuu idin kaga imanayaa xarunta telefishinka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa oo qodobada wararkayga galabnimo ku daawan doontaana waxa kamida xubna kamida waftiga Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku sugan dalka Imaaraadka Carabta oo dalka dib ugu soo laabtay siyaasadda uu timaad oo sheegay inuu dhawaan ka bixi doono xisbiga muxaafidka ee kulmiye isla mar ahaantaasina ku biiri doono xisbiga mucaaradka ee wadani shirkadda caalamiga ee Carabiyo oo duulimaad ugu horeeyay ka bilowday magaalada Hargeysa dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Togdheer oo taageeray xil dhibaano dhalin lagu soo jeediyay xisbiga muxaafidka ee talada haya kulmiye gudoomiye ku xigeenka xisbiga mucaaradka ee wadani oo lagu soo dhaweeyay degmada Wariyadaad Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay gantaal nooca ridada dheera xabaal wadareedyo laga helay gobolka Waqooyi Bari Kenya ee degta Soomaalidu daawadayaal intaasi waa qodobada wararka oo kooban false intaynaanu gudbin qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayisiisa.